بسم الله الرحمن الرحيم دغيستيال داوديال كوسو دوادا برنامجكي قرنقسي برنامجكي قرنقسي اي تدوبات كان وحا مرتين اوغو رئيس الوزراء حكومه فيدرالكا سوماليا محمد حسين روبلي رئيس الوزراء كوسو دوو برنامجكي قرنقسي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاه والسلام على سيدنا محمد ولالكي يوسف حسن وما سنتهي وانا كسو دوهي رئيس الوزراء ورينتي ان تد بدن با وحي سويدين يعني محمد حسين روبلي نين اد لوغو يقان سياسه ما اهين لكن شقب بدن كو دخجر مركا وانين عين كي محمد حسين روبلي الحمد لله ورنتا ولالك يوسف سياسه سوى وجرى وقف كسر سوماليا السياسة ده كمان مرنا، لكن ست أسبوع ما نجرين محمد حسين روبلي ونن سوماليا كل شيء هبيا مدك الحمد لله وحبر شديد سي من دكسي جهاز سرده صار كوس وقتي مقالة مقدسه وقتي دي قدام بيجي جامعة أنا كجبا حيال كان كلية إنجنيرية مستر كان كسر وقتي ودن كسويدن كدي من كوس ونقد ذلك زهايا لا بد يكون إلا هذا أنا ودن كده احتاجن intaas hey adaad u shaqeynaysay meelo badan aad tagtay maxaad nooga sheegi kartaa arintaas waa runta horta markaan wadanka ku soo noqday waxaan kamid noqday dadkii nasiibku u lahaa ee wax ka dhisay dibna u dhisay dalkan haddii ahaan leed magaalada Muqdisho dhismiyasheeda sida warshadii Coca-Cola jaamacadii Muqdisho jaamacadda Siimaad iyo waxyaabo badan oo aan soo koobi karin han ugu badnaadaan hay'adahan qeyriga oo aan ka soo shaqeynayay gobolladan shabeelooyinka oo ah masaajidada madrasooyinka iskuulaadka waxa kale oo aan ka soo shaqeeyay markan hay'adaha aan ku wareegay hay'adaha hay'adan ILO waxaan ka soo shaqeeyay Somaliland Puntland Muqdisho Koonfur Galbeed iyo Jubaland maxaad ka xasuustaa meelaha soo dhan xaqiiqdii markaan ku sheego Somaliland waxaan ka soo shaqeeyay 8 degmo oo ugu horeysay Sayla Boorama Gabiley Hargeysa Berbera Sheikh Burca ilaa Oodweyne waxaan ka soo shaqeeyay anoo ka soo shaqeeyay kaabayaasha dhaqaalaha infrastructure-ka hadii aan lahayd wadooyinka oo aan wax badan ka soo qabtay waxaan kale ka soo shaqeeyay Puntland oo ugu horeysay Boosaaso Qardho Garoowe Galkacyo Eel Beyla iyo Jiriban waxa fursad u heshay in dadka noloshooda aad ogaatid baratidna markii aad ka shaqeynaysay meelahaas muddada oo ahayd 14 sano wax oo waxaan la soo shaqeeyay shacabka mashruuca ugu muhiimsanaa oo shacabka kala soo shaqeeyay wuxuu ahaa service delivery oo maxaa la dhahaa howlaha ay qabtaan dawladda hoose inaan gacan ku seeno si aan wax u barno capacity-gooda loo dhiso aqoontooda si ay wax u qabsadaan service kana hoos loo daadajiyo waa warfiican waxaan maleynayaa dadkii isweydiinayay maxamed xuseen roble waa nin aan ka in jawaabahaasi ay wax ka tari karaan haddii aan siyaasadda galno oo hadda aad tahay ra'iisul wasaare xukuumadii ayaad soo dhistay muddo laba yani hadda macaal adiga markii lagu magacaabay 17kii September iyo markii lagu ansixiyay iyo markii golaha wasiirada aad soo dhistay oo la ansixiyay hadda waxaa laga joogaa 2 bil iyo xoogaa ayay maraysaa marka su'aashu waxay tahay golahan wasiirada oo soo dhistay oo qaar kuwi hore ka mid yihiin wajiyo cusubna ku jiraan ma adiga sidaan u samaysay mise rag kaloo mas-uuliyiin ahaa tala wadaag kula lahaa tala intee la'aad ku lahayd horta weli 2 bilood ii ma dhammaanin 2 bilood waxay ii dhammaanaysaa 23-ka bishan ayaa 2 bilood ii buuxsanaysa markii la dhaariyay ilaa hadda saa sheegtay xukuumaddan waxaa la yiraahdaa Soomaaliya tiraa qabri ninkiisa lama kala qariyo haddii xukuumaddan adiga ma soo dhisa ay tiraahdid waa run tala waali way ku lahaayeen dadka asxaabteeda ah dadka maamul goboleedyada ah dadka asxaabteeda dowladda dadka hadda madaxdu ah laakiin ninka xushay mas-uuliyadeeda qaaday anigu ahaa oo ka fiirsaday waxaan kaga duwanaa xukuumadii hore hal ayaa interview ula yeeshay xukuumaddan haddaan si kale kugu dhigo qaar ka mid ah dib ayaan u soo celiyay sababta u soo celiyayna waxay ahayd continuation inay shaqada istaagin maadaama lagu jiray xilli doorasho aan rabo inaan galo inaysan xukuumadda wada noqonin xukuumad wada cusub haddii kale hawshii ayaa dib u dhacayso fahamkii xukuumadda fahamkii howlaha socday
إبر لقمة صوب اللاب كرسات درت أيان أقيبيي كوهر أجري أو عن أقاني كرتيد ودين عن أمي سنة يكو عصب أو عن صاح الشيء كو عن صاح الشينا وحن كح الشيء لا تشي أن لسمي يي الرد بشد وكله الرد ور صحافة دوكله ساد ساد كورقة حكومة ديدا وحكو جرت إلا شن وزير أو صحافة هرمود كاها هدان مقاعدة وحكتها بتو حندوبي شكر محمود أفرح العدالة محل ده وزير ك وزير دبر فافينتا وزير ك وزير دولة حفيز كيجا شان أيها كجيرت وحكلو كجيرت ده بروفيسورة أو جامعة كسبح معلمين أو دكتوريسة مركز ساس أيها كقومنات مركز واحد رواينا شعب كوشيغ حكومة ده وحكومة أن أنا إسكباري أن سببها هو ضد أن ربينا إلى شقيان ما أهندت أو kor igaagi mid oo hadhow aan ka cabsanaa inay fashiliyaan marka kalsoonidaas ayan ku soo xulay waxaad ka dhawaajisay doorasho xilli doorasho lagu jira muddo saddex bilood ka yar kadib dalku doorasho u galaya haddana gudiyadii doorashada iyo waad ku dhawaaqdeen doorashadii horena waxa jirtay wax isdaba marin iyo boob iyo xataa qaarkeed kuraasta qaarkeed dad baa ku dhintay adiga mas'uul baad ka tahay waxaadna sheegtay in hadda xukuumadda inay kaala shaqeyso doorashada dad kaala shaqey lahaa aad xulatay sideed maxaad ka qabanaysaa arrintaas iyada ah oo doorashada si ayna sidii hore u dhicin waa run waay madaxa ugu sarreysa xukuumadda waa aniga cidda mas-uuliyadeeda qaadaysana waa aniga waa run halisteedan ayay leedahay in uu boob dhaco taas anoo ka foojignaa ka taxadaraya ayaan waxaan sameeyay wax alla wixii looga hortegi karo inuusan boob dhicin waxaan sameeyey markaan xafiiskan imid si aysan caqabad u dhicin waxaan qoray wareegto aan lagu gadan karin laguna bixin karin heshiisyo guda iyo dibad dhulal dowladeedna aan lagu kala qaadan karin marka yaa loola jeedaa taas qof kastoo musharax ah qof kastoo rabo inuu wasiir soo noqdo qof kastoo xildhibaan ah qof kastoo gudoomiye gobol gudoomiye degmo waan ka hortagnaa arrintaas waa bini aadan leeyahay qalad waa dhacayaa markasto taasna alla subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay laakiin waxaan wareegtadaas ku soo saaray in uysan dhicin boob hanti boob si qofku uusan ugu raasan kursi sare ama kursi dhexe ama kursi hoose inta markaas jagooyinka haysa ayaad ka wadaa intaas iyo inta banaanka taaganba wax kasto waa ka taxadarnay wareegtadaasna waa soo saaray waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego maxaa la dhahaa dowladda aniga mas-uulka ka ahay waxay ku dhisan tahay cadaalad aniga waxaan ka imid shacabka saa ogtahay labadaas bil ka hor shacabka ayaan la joogay way iga go'an tahay dareenka shacabkan ka warhayaa way iga go'an tahay inuusan boob dhicin waa doorasho cadaalad iyo xor ah inay dhacdo uusan boob ku jirin way iga go'an tahay taas il goonina waa ku hayaa anigoo la dagaalamaya isla markaana musuqmaasuqa gudiyadii doorashada ood magacowday waxaa ka jira buuq badan oo la leeyahay dowladdu say rabtay ka yeeshay dad oo xafiisyadeedii wada jooga oo dowladda u shaqeeyaa lasoo magacaabay ayaa lagu eedeynayaa mucaaridku arrintaas maxaad uga jawaabaysaa arrintaas waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed inaan u bayaaniyo gudiyada horta laba qaybood ka koobiyeen qaybna waa federaalka qaybna waa statiska ama maamul goboleedyada qaybna waa guddiga khilaafaadka guddiyadaas dadka ka tirsan shuruud ayay leeyihiin oo ay saxiixeen dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada ayna ansixiyeen maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka ay ansixiyeen aqalka sare kulli way ansixiyeen wayna wada saxiixeen qof kastana ma moogo guddiyadaas haddaan kuusoo qaado shuruudaha lagu xila ayuu wuxuu yahay qofka inuu soomaali yahay inuu aqoon leeyahay inuu muslim yahay oo uusan wax kale uysan haysan inuu yahay nin kasoo bixi kara oo karti iyo hufnaan leh inuu hore usoo qabtay maamul saas ayaan kusoo xulay waa runtaa waa maqlayaa suuqa waa ka maqlayaa ciidan oo ahaa iyo askariga oo ahaa iyo waxaan ku hayaa CV-ga yuusufow shacabka soomaaliyeedna waxaan u sheegaa hadalka qofkii maxaa la dhahaa dadka ay rabo inay ku xagtaan waxaana jirin waxaan u caddaynayaa qof askari ah askari qof askariga waa laftirkiisa waa soomaali yuusuf laakiin waxaan ku hubaa in uu hay-ad sir ama hay-ad kale iyo waxbana uu ka tirsaneen qofkaas uu soomaali yahay aana kusoo xushay kartidiisa iyo soomaalinimadiisa la tashiina waa sameeyo dadkaas faraha badan maskaxdeedu kuma jiro waxayna ka kooban yihiin
باور شيرينك سومالي دي كوكو بانتاي ساس ايانو كسو حوش اللقاء لنا يا المعاردكم مركا داد كان مدحدا مدحتن مدى دوني انو ترتمان محيطة والولك اي ارداس كمو جنيان هداس ساس جرت والله يوسف وحان حقي جنيا بني آدن كسيدي سبا مانسا مركو رادينا والولك مردام هذا الدويدان والولك مردام تي هنقري دادك والاله هي والولك يزقلينين ماشان انيقا ايدين جوغو انيقا ايدين مثلا عدالات أيها الإنسان دكتس أو الصوح علينا ويجران دكت كلها يو أنت أنا كوكن سدا أنت أنا يقدر مركوان كدي ذي واحد أحد حادنا أنا قاطي سبطوا هداد يوسف أديك هذا يمكن ستيد جودي قف كم إذا معنيه ذو حوا نفك أنا قال يا أنا عنا يا أنا نخيبنا يا مس عنايس مركو حلال هاي دار الشذو حر حلال نقنيسة تي هرا كلام نقنيسة والول كيو هالسكيري وحن ليه هاي ولا له مشرحين تاه هكول ولينا أنا قاعد يدين جوجو عد إذا دعي سامع عد إذا بوبي سمجرتو وحن كانوا يوسف وكوشي جا جودي هذا وجودي هرت فرسما شعب كين الله شجع الربا وجودي فرسما يو حيسكو أدينا يعني دتك قرال كوديو يسكو دبرت كوديو نظام كوديو لوجستي كودي ما حن عد واحد دورنيس عد واحد دورنيس و أذي الأقمة دي هذه هي أوردي بالشدة وهوين كي كوجيران دتك إرجدي صح ولا يعني إرجدي واي واحد واحد دورناي دت كان ودتك فرسما ده قف إرجن معلين كران منا بنانك كم كيني كران مركا عبسيدة هسكدايان ولا عليه. إن ثاني أنتي أتمت أو إن ده يرد جوكتيد حاد سلاد وات كفر حسنت هاي ومقال هذا حمر وات كقفتي أم صومالي. وحن ربا يوسف أنا قو أديك كل هلا الشعب كمقال هذا مقدس إنه إنا مدوش يقو مقال هذا ومقال هذا مكسو كور ومقال هذا وحبرشيد كقدم مي ومقال هذا دي بوصون نقد وحن ربا إنا دي بوديس magaaladan waa magaaladan laha waxaan rabaa inaan ku sheego magaaladan muddadii aan soo noqdo koobneed iyo muddadii ka horaysaba wax badan aan qabtay laakiin hadda aan soo noqday wadooyinkii saad aragtay dibba ka tagna qayb ayaan furnay qaybana way noo hareen qaybaha aan furnay iyo qaybaha noo hareeyna maxaa la dhahaa waa ku tala jirnaa anagoo cabireyno habka oo amniga dadkeena ma rabaan inay dib ku dhaco taas waa mid waxa magaalada helay roobab meegaan ah oo oo xilligan kalaamida isbeddelka cimilada ah oo dhibaatooyin geeyay oo aan hore loo filanaynin iyadana dhibaatooyin magaaladan u geysteen waxbaan isku daynay maamulkii hadda maamul cusub oo gudoomiye ku xigeenayaal ayaa magacaabna kuwii ku horreeyna xooggan saarnay kuwana waxaan u keenay waa shaqada maalinba ninba iska leh maxaa la dhahaa xilka kuwan cusubna waxaan ku booriyey kuna soo doortay inay magaaladan wax ka qabtaan magaaladan waxaan kaloo ka qabtay xaruntii gurmadka qaranka ayaan soo dhagax dhigay waxyaabo badan oo hadda aan soo koobi karin ayaan qabanay waxaa jira qorshe xukuumadaada inay leedahay qorsho aad u gudbiseen baarlamaanka oo waxyaabaha aad doonaysaan inaad qabataan muddada xilka aad joogtaan intaan doorashadu dhicin maxaa ugu muhiimsan waxyaabahaas waxaa ugu muhiimsan awalan waxaa ugu muhiimsan doorashada oo ah sababta aan halkan u soo doortay in doorashadaas ay si xor iyo xalaal ah Yuusuf ku dhacdo waxaa jira iyadana inaan amniga doorashada iyo amniga guud dalka uu xil naga saaran yahay gaar ahaan amniga magaalada madaxdan uu xil naga saaran yahay waxaa kaloo jira inaan la dagaalano musuqmaasuqa waxaa kaloo jira oo waajibkeena ah in dowladdeeda ee howlihii qaranku yaala ay sii wado waxaa ka mid ah fursad siinta haweenka Soomaalida inay xaqooda ka helaan 30% kooda ayaa mudnaanta siinaya waxay taas lagu xaqiijin karaa waxa lagu xaqiijin karaa tusaalaha weeran ku sheegayo xukuumadda hadda soo dhisay dib waad u baari kartaa waa xukuumadii golaha wasiirada dumarka ay zaaid ka yihiin xukuumadii hore markii loo soo fiiriyay way ka badan yihiin waxaan kaloo ku xaqiijinayaa oo caawa dadweynaha u sheegaya Soomaaliyeed ama guddi iyo dibad meel kasoo ay joogan guddiyadii aan hadda soo dhisay shuruudda koowaad aan ku soo dhisay waxa waaye dumarka inay soo dun gaaraan alxamdulillah 40% ayaa marayaan taasna waxay ku tusaysaa inay iga go'an tahay dumarka mustaqbalka baarlamaanka iyo sanadka soo galay inay ka yaraanin xalin ku dhalinaya in oo dhalinyaro ay u badan yihiin oo dad waaweyn ayna ku jirin ka waran taas waa run waa yuusuf cawad waxaan ku xaqiijinayaa dalkan aniga aan ugu yaraado iyo dadka waaweyn ayaa mansabka u badan dhalinyarada xaq ay u leeyihiin waxaan rabaa yuusuf oo dhalinyarada soomaaliyeed inay maanta tashtaan dalkan waa dalkoodii cid ka xigta ma lahan waa inay dalkan badbaadiyaan dhalinyaradan waxaan farayaa oon u doortay
inay wadankan badbaadiyaan cid kale inaysan ka sugin fursadaas aniga markaan banaanka joogay iimaanta oo ii kala duwan tahay markaan banaanka joogay cirool waxa loo dhiibay aaminsanaa laakiin maanta waxaan ogaaday fursadda dhallinyarada inaan la khasaarin oo fursadooda ay ka faa'iidaystaan si ay dalkan u horumariyaan ra-iisul wasaare waxaa jirta sad la socoteed wadxaajood muddo soo socday oo wax horumaro weyn laga gaaray ayna jirin ilaa hadda oo ee soomaaliya iyo somalilan u dhexeeyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu magacaabay markii ugu horreysay guddi soomaaliya u qaabilsan wadaxaajoodka oo xog ururin iyo tala bixin yani arrimo badan ka shaqeeyey laakiin ilaa hadda wax tallaabaha horey loo qaaday isku soo dhowaanshihii labada dhinac ma jiraan adiga xukuumaddaada qorshaha ma ugu jirtaa in maaragtay intaad ra-iisul wasaaraha tahay in bal hal tallaabo horey loo qaado wadaxaajoodkii sidaad ogtahayna madaxweyne muuse biixi maal looda hadlay wuxuu sheegay soomaalinimada iyo inaan la kala lahayn oo laga xigin laakiin wuxuu ku daray inuu wax badan ka tabanayo muqdisho oo dhib lagu hayo soomaalilan ayuu muujiyey maadaamaad ka soo shaqeyday aad u taqaanid maxaad arrimahaas ka qaban kartaa soomaalida waxay tiraahdaa dhib ninka arka ayaad xalinteedana keeni kara aniga shaqsi ahaan xooggeygii quruxdaydii aqoontaydii meesha ugu badan aan geliyay waa soomaalilan shacabka soomaalilanna haddaysan ogeyn maanta inaan u sheegan rabaa 14 sano ee u dambeysay xooggeygii soomaalilan aan geliyay caqligeygii soomaalilan aan geliyay awooddaydii soomaalilan aan geliyay soomaalilan waa meel aan aqaano oo aan ka mid ahay horta taas inaan u sheegan rabaa shacabka soomaalilan waana ka xumahay wixii hore u dhacay aad ayaan ugu xumahay raad arooriya dib looma raaco madaxweynahana abolo wuxuu maaragtay wuxuu ka bixiyey maaragtay abolo jaysoo ka bixiyey anigana tiisi mid ka badan ayaan ka bixinayaa anigoo og xanuunka iyo dowladnimada loogu geystay anigoo og xanuunka iyo dhibka soo gaaray waxaan kuu sheegayaa soomaalilan dadka badinaysa meeshii calanka soomaaliya la suray xafiiskii ugu horreeyey oo maxamed xaaji ibraahim cigaal cid inaadan ka soo shaqeyna laga yaabaa xafiiskaas aniga waa ka soo shaqeeyey wasaaradda howlaha guud ee soomaalilan ku taallaa dadkaas waa dad aan ku dheerahay oon ogahay dhibka soo gaaray iyo xaaladda ay hadda ku jiraan waa dad aan diyaar u ahay wadahadalkii hore u socday inaan qeyb weyn ka qaato oo si voluntari ah hadday ahayd magac dowladood iyo magac shaqsiyadeed maxaa qaban kartaa isleeda wax badan ayaan qaban karnaa oo ah in wadahadalladii dib loo furo aniga shaqsi ahaan inaan u tanaasulo wax kastoo ay tabanayaan wax kastoo ay rabaan si toosa inay igu soo sheegaan ayaan diyaar u ahay waxna toos uga qabto waxaan kaloo kuu sheegayaa wadahadalladii jabuuti ka bilowdayna inaan sii wado ayaan rabaa waxaa kaloo jiro in hay-adahan caalamiga ah ay mucaawini noo soo marsiiyaan soomaalilan diyaar ayaan u ahay sida ugu sahlan ugu fudud inaan wax uga qabto looguna fududeeyo iyadoonan wax dhib ah loo geysan lana hor istaagin haddii aan soomaalilan ka gudubno sidaa la socoteed waxaa dhacday hadda ka hor ururka jabhadda xoreynta ogaadeenaya in golihii wasiirada xukuumaddii hore ay u aqoonsadeen urur argagixiso kadib markii ninkii la dhiibay nin ka mid ahaa oo la yidhaha qalbi dhagax kadibna arrimo baarlamaankuna uu go-aamo ka soo saaray madaxweynuhu horey uga hadlay arrimahaas buuq badan ka dhasheen adiga hadda xukuumaddaada iyo adiguba arrintaas maxaa ka aaminsan tahay horta waxaan kuu sheegayaa madax meel ka sarreyso la salaax ma lahan baarlamaanka soomaaliya ayaa caddeeyey oo n l f inaysan ahayn urur argixisa horta taas waa caddahay madaxweynahan waa u sheegay macquul maahan in la dhaho n l f waa urur argixisa garti waxaa jirta hadda dabcan ra-iisul wasaarayaal badanaa ka horreeyey mid kasta markii doorashada la gaaro madaxweynihii magacaabay la tartami jireen adiga ka robla ahaan ma laga yaabaa in han madaxtinimo ku galo madaxweynaha hadda jira oo isku xisbiga tihiin aad doorashada kula tartantid wax yaraan rabaa inaan dib ugu noqdo horta aniga markaan imaanayay qof kastoo soomaaliya horta han oo mustaqbalkiisa uu leeyahay han siyaasadeed waa leeyahay oo ninku dhahay malihi waa leeyahay midkan ka sii weynna waa leeyahay laakiin waxaan kuu sheegaa markaan imaanayay waa la isoo abroojgareeyey waa la isoo
dalbada inaan meesha noqdo muddo badan ayaan diidayay shacabka Soomaalida oo cadeynaya markii dambe ayaa waxaa ii soo baxday buuqii magaalada Muqdisho iyo maxaa la dhahaa musharaxiinta waaga markaan imaanayo waqti yar ka hor ay la soo taagnaayeen inay doorasho dhacdo ama dalka u dhib galo darteed ayaan go'aan u qaatay inaan dalkan badbaadiyo caawada hortaasan rabaa inaan kugu caddeeyo oo si aad doorasho fiican u qabatidaad u gashay waxaan u aqbalay markii hore waa diiday inaan xukunkan soo dalbado laakiin markaan arkay xaaladda cakiran ee dalku uu ku jiro haddii ahaan lahayd midda musharaxiinta madaxweynayaasha hadda taagan haddii ahaan lahayd midda maamul goboleedyada ay wadeen khilaafaadkii ka dhexeeyey maxaa la doorashada tooska iyo doorashada dadban waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadkii badbaadin lahaa dadkan dalkan iyo dadkiisa saa darteed ayaan horta go'aankaas u qaatay uma markaan imidna waxaan qaatay go'aan ah inaan noqonin musharax sababtoo ah waxaan rabay doorashadan inay cadaalad noqoto oo xor ah waxaan u dalbaday inaan musharax noqon waxa weeye haddaan musharax noqdo naftirkii waxaan noqonayaa nin ka mid noqday qaybihii hunguriga ku jira saa darteed ayaan xilligan waxaan istusay inaan dalkayga iyo dadkayga horta badbaadiyo laakiin xilli kale waa dhici kartaa hadleeda waa ku weynahay welina waa dhacaysaa insha allah mustaqbalka soo socdo waxaan kaloo ku darayaa dadka walaalaha ee musharaxiinta ah inay isdejiyaan waxaan ugu bishaaraynayaa inaan doorasho cadaalad u qabanayo marka isdejiya qalbigiina khayr u sheega hadda magaalada buuqa ka jira guddiyadii doorashada laga qaylinayaa marka dadkaas oo madaxweynayaalkii hore ku jiraan kuwa cusub oo doonaya hadda ku jiraan maxaad isleedahay oo waad ku qanci kartaa hadda oo lagu yarayn karaa buuqa iyo shakiga badan ee la qabo horta waxaan kuu sheegayaa qofka bini-aadanka ilaahay ayaa buuxin kara qalbigiisa annaga laakiin bini-aadanka kale wax u sheegid ayuu u leeyahay waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan buuqan ay yareeyaan maxay isku dejinayaan waxay isku dejinayaan dadkii guddiyadii la magacaabay si saxa loo magacaabay si saxa ayaan u dalbaday anigoo si vidiyadoodana ahaayo hor kugu sheegay doorashadana si cadaalada ayay ku dhacaysaa cid la boobayo iyo cid la dhacayo malahan si cadaalada qalbigiina khayr u sheega qoladan guddiyada reer waqooyiga doorashada ayaa qaylada u badan tahay taas maxaad ka qabanaysaa waa runtaa horta heshiis ayaa waxaa dhex maray maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe heshiiska waa kana waa buugga ay horyaallo maamul goboleedyadii way saxiixeen madaxweynaha farmaajo wuu saxiixay aniga waa saxiixay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuu saxiixay waxaana ansixiyey baarlamaanka waxaa ansixiyey sanadka iyagoo dhan way ansixiyaan qodob waxaa ku jiro beejkiisa saddexaad dahayo guddiyada somalilan waxaa mas-uul ka ah soo xulideeda xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha anigaan u ah isagoo la yeelanayo wada tashi waa qodobkaa saddexaad xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo somalilan runtii markaan kuu sheego waa jirtaa qof ii soo qoraya warqad oo dhahayo shantan qofood somalilan laigu daro saddexdan laigu daro waad garan kartaa xildhibaanada somalilan waa nambar yar maahan qof kasta hadduu saddex ama laba ama hal u kansado ma wada xamili karaa anigana layga rabo 13 qofood waa maya weye sidaa darteed mas-uuliyadda maadaama aniga aan lahaa inaan qoro la tashi ayaan waxaan la sameeyey dadka siyaasadda sida d b m-ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka haddii ahaan lahayd xildhibaanada sanadka kulli waa la tashtay sidaa darteed ayaan ku xulay marka waxaan u sheegayaa ha ka welwelina sidan ku soo xulay waa si isku dheelitiran xitaa beel ahaan isugu dheelitiran cid dulminaysana malan waana guddi farsamo marka hadday boohinta ay tahay orgiga ka weyn aniga waxba kama qaban karin shakigana iska saara igu kalsoonaadaad leedahay kalsoonaada ha kalsoonaadada anaa cadaalad idinku maamulayo oo talada ii dhiibateen warqadan aad ku saxiixdeen dadka Muqdisho oo shakiga badan qaba oo maaragtay in la dhacayo in wax la yeelayo dadka maxaa ku dejinaysaa wallaahi qulubtooda ilaah ha buuxin karo laakiin aniga wax u sheegis iyo waano iyo maxaa la dhahaa talasiin iyo caqli celinaan leeyahay isdejiya walaalayaalow meesha aniga idin joogo aniga laftirkii reer Muqdisho ahayn yuusuf iyo kaa hoos bixin kuwa walaalahay oo qaylinayn waa reer Muqdisho war cid idin dulminaysa ma lahan istartiibiyaan leeyahay inaad wada hadashaan oo is-aragtaan oo aad wax isdhaafsataan ma ku tala jirtaan aan kuu waramo horta ragga qaylinayo ama saaxiibada wax cabanayo oo mushuruuxiinta u badan waa 14 oo malaynaya ku warqada saxiixa tusaale haddan kusoo qaado laba intaana ka heen inta kale halhalansa horta saaxiib lo ahay
من حسن شيخ كسوب بالله من حسن قيره ولال كي كسوب بالله عبد الرحمن اول هرت صاحبان الله يا قاركود حق بدن كله ولا سو شقيي وح بدن انا قدحي وا نين يقانن كلنا ان ان ودا يير قاركود وا ييرو ولا كلمه قاركود نو ديارن وا ان ييرو هرت وحي اوغاتا يوسفو كرسيغان ان كو فديو وا كرسيغودي غورغان دغانن وا غورغودي الباب فرن يا قلبي فرن ان كو سو دوينيا وقت اي ربا كستو اي ربانا ديارو ما ان لا كلمه وح اي تبناينا ان ان كحليان ديارو اه لكن هيسك دايان وحيابها ان لو باهنين يا انا قاعدين ماشي دين جوغي ولا ليالو قلبينا خير وشاقه ان شاء الله رئيس الوزراء محمد حسين روبلي ادي اد اي اد وما سنتهي ورئيس قاعد اد نسيسي برنامجك قرنقسي اتضبات كاننا انتاسي هينو جوغي. كوهرنو IBS بانك غوب كستا يغور كستا أدقو استعمال يا IBS موبايل بانكين ديكسو أبليكيشن كا واستعمال أديك IBS موبايل بانكين سيادو استعمال أبليكيشن كا فلن كلسو دا جوجل بلاي أما بستور كا كوهرو IBS موبايل بانكين كدبنا جوجي إنستول سيادو لسو دكتا أبكا أدبك استعمال تليفون كا أديك دا IBS بانك